bulshada midki wadi laha walaalay laha waa naga hadlay waa ka wadani wadankiisimo dasani dunye farxado qare waa ka wadani wadankiisimo dasani dunye farxado qare دوينها دقمة الدلا أسود شرفت هي قيمة هي ما مصدر النصر دويي ونقول ما هاد عيني يا إن الكرام النصر دويسين الله يدي شرفه وأنا شرفتين هذا الكلام بعدين مايو حفيز كي حفيز يدي يحس بقى وضني دقمة الدلا هي رسمية حركة وجري دونا وحنولا نقودهن ما أنت كجرنا أدويلا رادو waxaan guud ahaan shacabka Soomaaliland iyo gaar ahaan gobolka Awdal iyo degmada Dilab ugu baqayna inay hormuud ka noqdaan isbeddelka waddanka ka dhacaya 13 November 2024ka Allaah idin sharfaan leenahay dadka reer Dilab waxaan ugu mahadcelinaynaa sidii dhaqanka u lahaayeen soo dhaweynta wanaagsan ee noo sameeyeen baan ugu mahadcelinayaa waxaan ugu bishaareynayaa Soomaaliland hadii maanta Muuse Biixi hanayn lahaa sidii shalay noogu hanayay xilka xilka u dhiibi lahaa walaalkiisa ag joogay maxamed kaahin tartan baa dalka ka dhici lahaa tartan maanta ma jiro isbeddel baa jira waxaynu dooranaynaa mas-uulkii bedeli lahaa isbeddel baynu samaynaynaa soomaalilaad oo dhanba isbeddel u baahatay waa waajib weeyaan xilligiisu uu qabaa ceeb iyo canaan uma hayno Muuse Biixi xilligiisu uu qabaa doorashuu galay shasala la doortay doorashuu ku qaban waayey inta ku xigta waa u korinay labadiisa xilli uu qabaa mas-uul kale inoola tartamana muu keenin isbeddel baynu dooranay aad iyo aad maanta waxay ii farxada inaan kala qayb galo kambeynkii oo inoo bilaabmay oo xafiiskii u horreeyay ka furayna muxuu ahaa dila kuwa kale oo badanna soo sadaan sida wasiirku sheegay waxa lagu jiraa waa halgan halgankaasina waxa weeye sida dalka loo badbaadin lahaa badbaadada dalkuna ma inta waxay taallaa wadani xisbiga wadani bay taallaa waxay taallaa madaxdiisa cabdiraxmaan ciro iyo maxamed cali halkan noo jooga waxay noo ballana sidii laynagu yaqaanay dibad iyo gudaba inaan loo kala harin aan kaga dhabayno guushuna inaga inagu xidhan tahay ha guuleysta dhammaantiin khaasatan guuleysta dhammaantiin waxaan ilaahay baa mahadle halkan isku keenkeenay maanta inaan xafiiskii ugu horreeyey wixii ka baxsan degmada Boorama xafiiskii ugu horreeyey inaanu maanta ka furno degmada Dila ilaahay waxaan ka baryayaa halganka aan galay in muddada ku jirnay reer Dilaab inay noqdaan hormoodka isbeddelka aan sugano doorashada soo socota 13 November inaad hormood ka noqotaan aad ku tilmaanaataan dadkii dhaliyay guusha isbeddelka ilaahay baan ka baryanaa aad iyo aad baan idinku soo dhoweynanaa aad iyo aad baan idin salaamanaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa maaha kambeyn maanta xafiisyaduun baanu furanaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. wacnan hortay iyo webi guul burqaday wadana aho waa naga hantilay wacnan hortay iyo webi guul burqaday wadana aho waa naga hantilay Waka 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 waka
maanta kulli waxa weeyaan waa iba furkii xafiisyada oo dil laga dhigay bureaucracy koowaad inuu la inagu yaqaan soo dhaweynta iyo waxa weeyaan arimahaas maanta hal shay uma leen isbeddelka socda anagoo kulli tiro badan ku joogna in musharaxeena maanta inala jooga aynu hiil iyo hoobada taagana diyaar soomanihi cidii kulmiye u sii haqaltaysa waxaan leenahay ninka mooto keebka u hayo adiga maan ka maleena maanta marka diyaar soomanihi musharaxeena kala taaganahay cishada ay timaado fartiina dib u eedina waxa weeye waad ogtihiin dalku halku marayo waad ogtihiin dalku jar buu kala ushaa dar dar dheer buu kala ushaa inuu dhacaana khatar buu ku jiraa waad ogtihiin badbaadadii dalkuna waa xisbiga wadani sama ogtihiin waxa weeyaan maanta xafiisada la furaya oo lagu bilaabi doonaa waan ka hadli doonaa kulmiya maanta waa bilabaad bilabaad ma garanaysaan bisha markay laba tahay arkay taagan tahay halka aday taagan tahay waxaa la yidhi halka aday kaag haysaa ka kalin kuma garisaa leeg bil sii dhacaysa weeyaan ninka maanta kulmiya daba socda waa nin bil sii dhacaysa daba socda waxa weeyaan u diyaargarowa doorashada haddii aad la ka dhigo waxaan u baahannahay isbeddel baan u baahannahay isbeddel baan u baahannahay waa layni tijaabinayaa maanta doorasho ma galaano cabdiraxmaan baa lagu eegayaa iyo maxamed xaaji cali waxaas tartan kale ma jiro degmadii dilaad ku soo dhowaada waxaan ka soo furnay iminka saddex xafiif oo degmada dilaad ay leeyihiin oo kii dumarka kii dhallinyarada kii duqayda saddexdiiba iminka xadhkihiiba laga soo gooyey ku soo dhowaada degmada dilaad alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaa la yidhaha waa naftaadeennaan idin hajabin waa naftaadeennaan idin hajabin weeye looda baa la yidhi ulima aroorisa oon baa arooriya waxaan idinku bogaadinaynaa idinku dardaaraynaa wax weeyaan maanta waa guushii u dambaysay weeye waxaan ku guubaabinaynaa dadka dilaad waxa weeye xisbigeenna wadani isagaa iskale qalbiga geliya niyada geliya isagaa loo baahan yahay dadka uma baahna isagaa loo baahan yahay isagaa loo baahan yahay maanta xisbiga wadani baa loo baahan yahay maanta layd kayfa ya raaca layd kayfa ya raaca ee madaxweyne horta ku soo dhawow dalkaaga iyo degmadaada iyo dhallinyarta dilaad iyo degmada dilaad ku soo dhawow degmada dilaad ku soo dhawow degmada dilaad baan ku leeyahay kun iyo kan goor waxaan ku leeyahay ku soo dhawow degmada dilaad waxaan kugu haynaa qalbi furan waxaan kugu haynaa qalbi saafiya hoo iyo hiilaba madaxweyne waan kula ag joognaa waxaan ku leeyahay qofkii ooyi waaye lilmadu gobolka odhan weydaa dhiiggeenna male wadani ma aha wadani ma aha wadani ma aha wallaahi kaliya laba saasaan ku leeyahay aan ku leeyahay ilaa guusha aan kula doonana aad gaadhid oon hankeegan gaadhno annagu kuwa haraadaya ma yihiin raadila haddaan nahay kuwa daalaya ma yihiin madaxweyne waan ku hanweynahay hore u soco hore u soco hore u soco hore u soco madaxaa kar baan ku leeyahay madaxaa kar madaxaa kar salaamu calaykum xisbigan sugaayayow oo kaanu seexdayeen haddaana waaye badan socdow salaamu calaykum eeysaaka waxaanu imid waxaanu soo jiidhayay waxaanu soo jidmaray inaan garoomaalow garabkaaga joogsada ku waday saasaan ku waday ku waday saasaan ku waday aan soo dhawayntan ballaadhan ee aan dilo kala kulannay maanta aad baan ugaga mahadnaqayaa waa mid aan sugaynay waa mid aan filaynay dee haddii ay dil soo dhawayn weydo cid kale oo soo dhawaynaysa meesha maba taallo sida ay u hadashay gabadhaa ku hadlaysay afka haweenku waxa weeyaan waa dhiiggii iyo dhuuxii wax laga hagraraana meesha ma yaallaan xisbigii kulmiye ee inu maamulayay toddobada sannadood xili madaxweynahan cusub baanyaan ka hadlayaa toddobada sannadoodu ina xukumayay wendhay dila intuu soo joogsaday eray kamu odhan gobolkana hadalkiisa badhaaya baddii buu bixiyey berigiina uu ku daray imiga waxaa jira miisaaniyaddii qaranku waxay lix bilood u xaniban tahay oo u kansalay u joojiyey saddex milyan oo gobolka loogu daray
wax alla waxa uu ino ogol yahay inagu hadaan gobolka u dalnahay ما jirto dilana hadalkeeda ma daayo calool xuma gaar u haya dilana ninki dilana waxaan u sheegaya dilan ninki duubiye inaan u dhiseynin ninki dhisayay baa yimide hal diyaar galooba kala hal gasho aad dadna santi farxad bay noo tahay inaanu maanta xafiisyadii ugu horeeyay magaalada dila degmada dila inaanu ka furno farxad bay noo tahay maaha maalin kaambeyn laakiin xafiisyadii baan furannaa waa dhow yahay kaambeynku wixii laga odhanayay kaambeynka markaasaa la odhan doonaa maanta waxay noo tahay kulankii ugu horreeyay xafiisyadeenna inaan furanno halkii aan ku kulmi lahayn reer dilaad aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa haddaan xisbiga waddani nahay gaar ahaan adan maxamed cali ahayna dee waa magaaladaydii aniga aad iyo aad in badan baan idiin iman doonaa waan degi doonaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa aad iyo aad baan idinku ducaynayaa ilaahay samada haynoo furo ilaahay raxmad haynoo keeno ilaahay waxaan haynana haynoo barakeeyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqannaa